kulankani ayaa ka mid ahaa kulamada ay yeeshaan golaha wasiirada Hirshabelle toddobaadkiiba hal mar waxaana kulanka maanta shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe. kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saarayay isla markaana looga hadlayay laba ajando oo ka kala yimid wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle iyo wasaaradda maaliyadda ee maamulkan Hirshabelle. wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabelle ayaa soo bandhigtay isla markaana golaha horgeysay hindis sharciyeed ka kooban ilaa iyo 3 xeer kuwaasi oo ay goluhu indhuhu ay mariyeen. dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle ayaa iyaduna waxa ay soo bandhigtay hindis sharciyeedkaasi oo dood dheer kadib goluhu wasiiradu ay go'aan ay ku qaateen in dib u akhrin lagu sameeyo isla markaana kulan kale laga yeesho. kadib markii uu soo idlaaday kulanka ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabelle Seef Maxamed Cabdalla wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle ayaa saxaafadda uga warbixiyay kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada Hirshabelle. maanta ay Febraayo ay 2 ay tahay waxaa kaloo inoo qabsoomay kalfadhigii 3aad dawlad goboleedka Hirshabelle. waxaa la keenay xeerarka dawladda maaliyadda, xeerarka maareynta maamulka dawlad goboleedka Hirshabelle. wuxuu ka kooban yahay hindis sharciyeedka maaliyadda 3 xeer, xeerka maaliyadda maamulka dawlad goboleedka. xeerka labaad wuxuu yahay xeerka dhisayo wasaaradda maaliyadda hay'adda canshuur ururinta iyo arrimaha kale ee la xiriira. midka saddexaad wuxuu yahay lagu xeerka dakhliga dawlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. labadaas qodob ayaa laga hadlay maanta oo khamiis ah. عبد الفتاح أحمد معلو عبد الفتاح زك تلفزيون كعلي مقاهي بولشو مقالة الجوار.